بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان مرت شرفت يكسب بقلاياش كوران كامانتا دمان تواد السلام يا سلام كقدال سيدا أو قرايو عنوان كمدشة مانتا وحوين أي يعني يقوم مقطع إلى تهي وحنو بعد علية معاد كيريتيج qaban qaabada uu soo sameeyay waxaan ka hormarinayaa u mahadcelinayaa dawladda ee Puntland madaxweynahooda Saciid Cabdullaahi Deni xukuumadda iyo shacabiga reer Puntland soo dhaweyntii iyo marti gelintii sharafta badnayd ee qiimaha badnayd ee ay noo suubiyeen aad iyo aad ayaan maxamkuurada ayaan uga mahadcelinayaa intaas kadib aan rabaa marka hore arintan si ay u yeelato fahamkeedu uu sahlanaado dadka qaarkii waa meesha fadhiya waa dadkii soo sameeyay dowladnimada Soomaaliya muddadii 20 sano ee la soo dhaafay u soo taagnaa sameynteedii ayaa jooga marka wax ka sheegid mada laakiin dhalinyarada iyo jiilka cusub ee qor isu dhiibkaasi hadda qaarna la wareegay inta kalena inay la wareegaan rabo ayaan rabaa wax yar inaan uga bayaaniyo ama u nuuriyo wixii la soo maray dowladda sida Soomaaliya waxay soo martay heerar kala duwan oo maxaan ku yiraahday ee laga soo bilaabo maalintii burburka dalka uu ka dhacayba isla markiiba waxaa loo istaagay sidii dowlad loo dhisi lahaa dalka dowlad loogu soo xili lahaa Jabuutidii koowaad Jabuutidii labaad iyo kulamadii Muqdisho iyo Addis Ababa iyo meel walba ka dhacayay waxay ahaayeen dadaallo laguma guuleysan in wax la isla ogol yahay la keeno maadaama xafafkii iyo xanuunkii dagaalkii sokeeyay iyo colaadii iyo burburkii ay markaa aad iyo aad u taagnaayeen iyo asbaabo kale oo badan hase yeeshee taariikhda 2000 markay ahayd shirki carta ayaa dowlad la isla aqbalo oo aan aad looga raarcin laakiin weli u baahan la soo sameeyay ku meel gaarnimaduna meeshaasi kasoo bilaabataa ahdi ku meel gaar ah la sameeyay dowlad ku meel gaar ah ayaa lagu dhisay ahdigaas waa ka soo gudubnay muddo kadib waxaa haddana la isugu tagay mar labaad waxaa 10 sano ugu horreysay horta isku daygaas iyo dagaalo sokay iyo mushaakilaadkaas aan ku soo gudubnay 12 sano ku xigtay oo carta laga soo bilaabay ilaa Muqdisho laga yimaado 2012 waxay ahayd xilli ku meel gaar ah iyadana oo isku dayo badan la soo sameeyay horumar badanna la sameeyay oo dowladnimada aasaaskeedii hore loo qaaday ayay ahayd dowlad ku meel gaar ah oo nidaamka ay ku awood qaybsiga ay ku fadhidahay 4.5 uu yahay 4.5 oo aan dastuuri ahayn laakiin heshiis siyaasadeed oo la isku raacay oo la isla ogolaaday oo la wada aqbalay ah ayaa lagu socday waxaa 2012 markaa la soo gaaray in la sameeyo nidaam in lagu heshiiyo nidaam dastuur qoraya nidaam federaal ah dastuurkaasi nidaamka federaalka wuxuu ahaa nidaam dastuuri ah oo dastuurka ku qoran dastuurkaasi si ku meel gaar ayaa loo ansixiyay marar badan dastuurka ku meel gaarka ah luqadeennu ka mid noqday laakiin waxaan isleeyahay erayga ku habboon inuu yahay dastuurka sida ku meel gaarka loo ansixiyay laana dastuurka haduu ku meel gaar noqdo waxaa lagu dhisayna ku meel gaaray noqonayaan ku meel gaarnimadiina waa tii aan ku heshiin inaan ka baxno 2012 caalamkuna nala ogolaaday sidaas daraaddeed dastuurku waa qabyo dhammaystir ayuu u baahan yahay laakiin ku meel gaar ma ahan ee si ku meel gaar ayaa loo ansixiyay intii laga gaarayo sidii la yaqiinay ee dastuurka loo ansixin lahaa dejinta siyaasadda marka heerarkaasi soo martay maalinba meel ayay soo maraysay haddii marka deganaansho la'aan siyaasadeed ay timaadana waxaa imaanaya deganaansho la'aan amni deganaansho la'aan xukun deganaansho la'aan dhaqaale waxa asalka u ah deganaanshaha dowladnimada waa deganaanta siyaasadeed in la helo nidaam deganaan oo siyaasadeed nidaamka marka deganaanta siyaasadeed oo waa nidaam dimuqraadiyad ku saleysan ka yimaado annagu waxaan dooranay inaan dal dimuqraadi aan noqono dastuur leh
سدح لي أودود الدول دي ماذا أو كلا سارن أو كلا محاي كلا شقوين كلا دوانا له مركا أستاميه عن دولة ديمقراطية أكون نقول له نوردن أيا نوردس أيا نوردس ماي إنتو دي بدأت الدستور جاي لكن إنستيوشنز كي ده عن قري لها حكم كديمقراطية أي واحد كلا بدننا وين قد النايان إن كستوا عن كوميلجار كي كبحنا الدولة عن كوميلجار أهين لكن أوديه دي واحد بدنا كم إذا ولي أي قبيهين أيا الله بكون يلا بيا طبعا يمد حكم كديمقراطية مر والبوا ميت كقصة لسان ربيتان كشعبي ربيتان كشعبي قنا وحكوي ماذا ومر وعبرة دور شوينك ضدك إن لسيو فرصة أي وحكو دورتان قفك في عنا أي كسر عشدان كسر هايستان قفك مركز أي وحي للربي أقبان وعينا أي وفاتحيان وأي وريجيان مركز ربيتان كشعبي وحال وعبرة ودور شو دور شو ده هدي أي توسي وإذا مركز ربيتان كشعبي سير الله عبرة لما قرنيو مهمة دور شو ده أي لا ده مركز ماشاس أي كسر هسا يشه نظام دورش كستاهي وحقوق باني هاي كالسوني كتي ماذا كو قانون لأقولي قانون أفر وفضلوق انتا قشتي اسكسا ميساتا ماها قانون دريقي ليقيني قانون سمين تا لسو مرسيي دادكو أقبلين لسلا أقبلين قانون كاس أو وحي أو قرية دادكو إكو قانع سيهين وحالوكو قلع دورشو هدي مركا قانون كي لوايو أما إسلا أقبلات دي سي لوايو أما دروف كالوؤون أي تمادو فرصة لبعض أفران فرصة داس لبعض وأن كسو عانو مالنو وحيتهاي إن إشيس ودا تشي إيا ودا أقل كل سن لقارو 4.5 والدليل عد وعدد كاركيس ويدبسانا يان هذا محاكور هذا الدقال حوبي اللوغو قادي اللوغو نقبا ولي لكن إن لقبوا وحلا يسكون رأسين هاي أو مركز عنا لأن دستور معها لكن والوصو عن باري وحينا هاي ستي هالشي سياسات أو لسلو أقولي هاي أي هاي ستي وصوبتها صوبتها أي محوا أوارتي أو مددنا هو قارتي هسا دور الشد المواسد وكلا أيدنا وإن هالشع أركانتي إكو استعجل هاي أو أه قانون لسلو أقولي هاي لا دقن قليوم سعلا وقت جيسي يقول دقن قليل لها يدروفية دقن قليل لها يدن هايستا إنا هشواي هدي أي سئون أي أسر تقل ويدن هشي سياسة دي ومحان كورا دار لغو مال مرو سيهر الله وسعلا مرنا أبشن ما أها ماشا أن جوغنا جوغينا وحبا ما سمينينا مانا دقاقينا نحو ما أها مركا هدي مركا قضب كسدحات أه لبداس لوايو أما قانون لا أقول هذا أما محاكم رأي شيء سياسي لو أيه الدور شل قبته نتيجة كإيمان إنسانه وحيته نتيجة أما دولة كذا بس دولة شرعية ده الدوران تاعه نظام شرعي دي سدوران يهينة وانقرن هنا إن أنا ودت كنا حكومة كرين هارو مرنا أسمين كرين دولة دمدين أنا وسيميل مري كرين لا إسناء قبلين أو قراف أو دارين أيه قراف كنا وحفي عن ما أهمك ودنا عحون آذه الله نجاهاي وها مركا درمان تاسيلو جبا مركلة وإن الله نغضا وذا هرل وذا تشي هي وذا أقل مركلة إلا سوى أقل هذا دول الدمو سيدا يكوب لالك دوا سيدا سدرادي هدا مركا ما أنت ماشي أن تعلنا كجوردة دي بدع ما أنت تعلن ما أنت قانون كي دورشونك والين هاي لكن هدنا وصورت جي ويد إن أنت إصلاح قبلنا عن مال مرنا أما فرصة ما قاركود مالها وجدته أما أقولان شيء لا عن مالها وجدته وحكلو عن ربع example أو مثال أو نور إن أسواقته دولة بونتلان اللي بيا لباتن سنة جركة هاد كور حل جي مدحوينه فرلو مدحوينه هاي دورش على طبعاً قابي ده كي بيرجاس سيقول هو أقدر ورأي دارشة الصعود إيو وح إيو دراسات كذا عن كم دها دارشة سيد الود ياري دارشة آدي آد وفي عنا إيه آد وهاي صفريسو فرصة ما أهان لجسوا شقي وحي يكون رقم قليل اللي هذا لأن أنت بدنا عايز تهل مدى يكوى حسنتي ضد كان لجد جدين وضد كي أقبلات ضد كان مقناطة أنت هسي أهكت دارشة داس ومثال النور أنا دنا وانسوا على نوحان لسلا أقولين مش أي مران أقبض دمك ما أنت تاجن
hadda aan xalkeeda aan u taaganahay gacmaha lagu wada hayo sababtu si kastaba ha noqotee ilaa hadda ma hayno mana noo soo muuqato labada shardi aan kor ku soo sheegnay qaanuunkii inaan dhaqan gelinana nooma muuqdo wada ogolkiina waxba aan mawulin qabeen nooga ah tan qaanuunka jiiradii looga leexan lahaa waa ka soo gudubnaan isleeyahay laakiin weli waxaa waddadeedii furan tahay ee lahayaa wada ogol wada tashiga iyo wada ogolka in la helo wax laysla aqbalo waa laysla aqbalay meel bay ka rimcatay waa loo noqday meel kale haddana ka rimcatay weli in loo sii noqdo oo lasii hagaajiyo oo la dhammaystiro fursad aad iyo aad u weyn oo suurtagal ah waaye marka maanta meeshaas ayayna xalka degdega ah ee maanta lasoo haaba karo waa talada labaad oo mar walba ah wada tashiga iyo wada ogolka inaan waxayno haddii markaa dib u dhacaasi inaan ka guurno aan go-aansanno ay noo tahay inaan ka guurno waxaan u baahannahay waxaa laysla gartay oo la yidhi si looga guuro hore loogu socdo doorasho dadban aan qaadanno doorashadaas dadban lafteeda kaabayaalay u baahan tahay baabuur qurxoon haddaad intaad gadato aad go-aansato baabuurka aada soo heshay laasim waa inaad meel ku ogtahay ama aada u samaysaa waddadii baabuurka lagu wadi lahay oo qar iyo doon aan lahayn ammaan ah tegaysa meeshii muxuu ahay saxda eed iyo daarajig saxda ay loo baahnaay si markaa loo gaaro arrimahaas meela implementationka heshiisaa la gaaray waxaan u malaynayaa dood badan heshiiska kama taagna horeyaa loo soo wada aqbalay sharciyadaa loo raadiyey baarlamaanka federaalka la geeyey waa la soo ansixiyey waa la wada aqbalaan dhihi karaa ilaa xaddi dad wax ka sheeganaya mar walba ma la waayayn laakiin meesha lagu murgacday oo caqabaddu ay ka taagan tahay waa heshiiskii sidii loo dhaqan geli lahaa maxkamadda dastuuriga maadaama aanan noo joogo maxkamada kale oo maxaan ku raadaa inta laysku dacweeyey haddana aanan noo taagnin arrimaha u qaabilsan meeshaas waa dhaqangelinta waayo dadka soomaaliyeed marar badan in aanay ka waxaysmin ay u caddaataan rabnaa waxa ay stalmaydka ama istaagnaantu ay ka bilaabatay waa dhaqangelinta heshiiska taasoo sababi karta heshiiskii lasidiisa inuu duldulaan la yeesho haddii aan inta laga heshiiyo waqti habboon aan lagu dhaqaaqin ee dhaqangal aanu noqonin heshiiska daldaloolo yeelan karaa leanna waqti inuu gaaro aanay ahayn uu gaarayaan wax walba waqti loogu talagalay leeyihiin heshiiska haddii waqtigii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalay uu dhaafo daldaloolo yeelanayaa dhaqangelintiisa ha la saxa meeshii ay joogto ha loo noqdo asiga in la yidhaaha ayay gaare marka waxaan isleeyahay weli darishad yaraa furan oo hore loogu soco karo haddii maxaan ku idhahdaa waxa si marka kaasi marka maanta taagan waa middaas intaasaan anigu ka qabaa heshiiskii wuxuu u baahan yahay dhaqangelintiisii in si fiican laysaga warsado in dib laysaga warsado la toosiyo meelaha yarka ay ka qalloocan tahay waa sida u fudud ee doorasho aan ku gaari karna maanta optioniska kale ee suurtagalka ama in la aada ay suurtagal tahay oo dhan kuwo aada u fudud oo qiimo yar ma aha waa kuwo dhib badan oo aan culayskooda aan la xamili karin ama xag waqti ha noqoto ama xag kharash ha noqoto ama xag muxaanku yidhahdaa ha noqoto midaysnaankii dalka iyo dadku ay midaysnaan lahaayeen midkaas maanta lagu taagan yahay in la dhammaystiro waxyaabihii yaryar ee jiro si joogto aan loo joogo spirit iyo qalbi wanaagsan oo wuxuu inay socdaanay dhaqan galaan inay socdaan dhib la-aan iyo dhiig la-aanna inay la yimaadaan dadka ay ka dhexayso ayaga haddii ay muxuu ahay ogolaadaan dad badan oo khubaro ah dad badan oo ra'yi leh dad badan oo wax soo kordhi kara sidii wax ku soco lahaa inaa buuxo inay u yeertaan oo aanay ka xishoonin kana qabweynaan inaan qabaa saxiixayaashii heshiiskii maxaanku yidhahdaa ee muqdisho ee bishii sebtembar la saxiixay baarlamaankuna uu ansixiyey dhaqangelintiisi si inay isaga yimaadaan haddaba taas marka waxaan rabaa si kooban maadaama waqtiga cirir yahay meeshasan uga baxayaa maanta midda taagan si loogu gudbo midda uu ahaay mawduuca maxaanku yidhahdaa kurankeena 2025 in laga baxo oo doorasho dadban aan loo noqonin dadbanaanta laga baxo dadbanaanta waa sida loo tilmaamay waa ku daahnay waa soo noqnoqotay kumeelgaarnimo ma ahaan qabaa waa dadbanaan doorasho dadban midaan dadbanayn inaan aadna waayo waxaana looga baahan yahay waxaa doorasho dadban si loo qabtaa waxaa loo baahan yahay aad iyo aaday u tiro badan yihiin laakiin waa inaan ka aadnaa waxa aasaaska ah oo maxaanku yidhahdaa tiirarka ay wax ku dhismayaana oo mithaalkii haddaata aan sheegay doorashadii aan dadbanayn ee tooska ahayd waddadii lagu wadi lahaa baabuurkaas quruxda badanne
iyo kaabayaashii kale u baahnaa haddii buul ay ku taalo buundo looga dhiso ayay u baahan tahay. Waxaan qabaa marka aniga shan arrimoodan soo qaaday, macnahayguna maaha shantaas arrimood haddii la helo wax walba inay dhammaystiran yihiin. Shantaas arrimood waa shanta arrimood oo dhinaca sharciyadda wax weyn ka kaabaya. Dhinaca siyaasadda laakiin lama tiri karo, kow iyo laba iyo saddex lama dhihi karo, laana dhinaca siyaasadda wadaxaajood iyo wadahadal iyo isqancin iyo dadka ka gadid iyo maxaanku yidhahdaa sharaxaad iyo waxay u baahan tahay in lagu tacliimiyo dadka. Qodobka koowaad waxa waaye dastuurka inaan dhammaystirno si aan doorasho dadban uga baxno. Dastuurka inaan dhammaystirno waa aasaas. Dastuurka haddii aan dhammaystirnona waxaa kaloo qasb noqonaysaa in maxkamaddii dastuuriga ahaydna la dhiso. Haddii kale dastuurku wuxuu noqonayaa kelmaddayda iyo kelmaddaada, saanu ahayn ma ahana saan waayo. Marka aniga adiga labadaayna kelmadoodna mid maxaanku yidhahdaa ee leh sharciyad gaara markaa ma imaanaysee, waa in maxkamaddii dastuuriga ahaydna la dhiso. Dastuurka maxkamadda dastuuriga in la dhiso caqabado kale iyo mashaariic kale iyo howlo kaloo badan oo ay muxuu ahay gadaal ku wadataa jira oo la wada fahmayo waa laga socon doonaa, waa la qaban doonaa. Qodobka saddexaad sharciga xisbiyada ee maanta jira in dib ureegis lagu sameeyo. Xisbiyo waaye aragnimo umaanaan lahayn, waa la sameeyey 2015. Hadda waxaa soo baxay waxyaaba badan oo in laga bedelo ama dib loo eego ama ka maqno in lagu daro u baahan, marka dib ureegis in lagu sameeyo. Sidoo kale qodobka afaraad waxaan leeyahay isaguna sharciga doorashooyinka hadda aan sheegayna asna in dib loo eego, muxuu ahaa dib u eegistiisa si qoto dheer, maxaan ku raadaa dadka fahamsiintiisa si iyadana sidoo kale qoto dheer loo dirso dalka dhan, dowlad goboleedkas iyo degmankas sharciga in la geeyo. Kan aad biri codkaaga ku bixinayso ood madaxda ku dooranayso waa kan in la yidhaahdo laga soo dhaadhiciyo ayay u baahan tahay. Markii uu soo maro hay-adaha dastuuriga ee sharci samaynta dabcan iyo ansixintiisa xaqa u leh. Intaa kadib doorasho mar walba inaan dalka kor intaan ka keenno aan hoos soo aadino, federalismkaana ahayd inaan hoos ka soo bilaawno. Duruufihii jira saamixi waaye, koraa laga bilaabay, waa weli kortii meel dhexu noo taagan yahay. Awooddii nidaamka federaalka uu farayay dowladda dhexe in badan oo ka mid waa laga keenay, laakiin haddana spiritka federalismkan wuxuu ahaa xukunka in loo dhaweeyo dadka. Marka weli tallaabaa dhiman xukunka in dadka loo dhaweeyo. Qodobka shanaad marka waa doorashooyinka dowladaha hoose in la qabto. Dalkao dhan isku mid maaha, meelo waaba u dhowdhowdahay wax yaraa aa ka dhiman doorashadii inay qabtaan. Kuwana hadday bilow u tahay waa laga yaabaa meelo inaan weli laga bilaabin, laakiin waa muhiim. Qofka biri muwaadinka ee qof iyo codaa la siiyo la yidhi inuu horta doorashada ugu yaraan meel uu kusoo maxaanku raadahay exercise gareeyo inuu helo waaye, waa inuu dareemaa, uu soo fahmaa, uu ku qancaa. Qofka matalaya in la doortaa inay muhiim tahay deegaankiisana waa inuu ka arkaa iyo ninka qofka uu yaqaano iyo magaciisi. Shantaa qodob ee kor aan kusoo xubno, mar kasta waxaa shardi u ah dhammaantood wada tashi iyo wada ogol. Dastuurku waa sida wada tashi u baahan yahay iyo in laisla ogolaado u baahan yahay. Maxkamadda dastuuriga ah dastuurkaas wada tashi ku salaysan ayaa dhalaya, waa muxuu ah iyaduna wada tashi wada ogol ay ku imaantay. Labada sharciya aan sheegno waa sidoo kale dowladaha hoose doorashadooduna sidoo kale. Shantaa haddii la sameeyo, waxaan isleeyahay dhinaca sharciyadda doorashooyinka ilaa xadda meelay soo gaarsiisan yihiin, laakiin maxaa u dhiman mar walba dhinaci siyaasadda. Dhinaci siyaasadda haddii shantaas markaa wada saxa loo soo maro, siyaasaddana nuska badan way xallisan tahay oo wax laysla ogolaaday, laga soo heshiiyey, laysla wada aqbalay, laga soo wada xaajooday ayaa meesha imaanaya maanta. Marka intaasi waxaan isleeyahay haddii marka la gaaro dalka inuu amni noqdo iyo tirkoob ama registration in la sameeyo iyo waa badan yihiin wuxuu, laakiin waxaas kale oo dhan oo dhiman oon aan sheegin, haddii la sameeyo shantan qodob aanan la sameynin meel ma tegayaan, meel ma tegayaan. Haddii aanay kuwaan aanay jirin kuwaan markii la sameeyo kabacdi waxay rabaan in la kaabo oo lagu kaabo waxyaabahaas faraha badan ee liiskooda uu dheer yahay si ay u dhaqangalaan. Xaaladda marka maanta taagan ayaan rabaa inaan ugu dambeyntii tala yar ku biiriyo. Maanta xaaladda taagan ee ismariwaaga ah ku saabsan dhaqangelinta heshiiskii Sebtembar waxay keeni kartaa dib u dhac siyaasadeed oo qiimi badan noogu kaca berri. Inaan marka miisaanka iyo culayska ay leedahay inaan siinay u baahan tahay ee qabka iyo maxaanku yidhahdaa magaciisiga iyo aniga aan iri aniga anigadana xoogaa aan yarayno. Sidaas daraaddeed waa in la helaa tab looga gudbo xal, tab lagu gudbo xal lagu gaaro oo looga gaaro xal arrintaas taagan.
talaabada ugu horeysa ee dhinacaas loo qaadayana waxaa aniga ila habboon in ay ahaato shir in la isugu yimaado mar kale inaan fariimo iyo telefon aniga xaaladda intaan ka fahmo fariimo iyo telefon laiskula hadlo whatsapp laisku wareysto kuma filnaan qabaa meel kasta hala kala joogo in laysu soo hor fadhiisto oo dib laysu soo hor fadhiisto oo war wixii waa meeshaan halkana waa ka sida halkana waa ka sidaan adigu maxaad diidantahay adiga maxaad aqbalsan tahay inta la yidhaahdo dib laysugu noqdaan qabaa mar kale waxaan ku daraa dib isugu noqoshadaa suurto geli mayso haddii qofi uu dareemaayo intaas ay ceeb ku tahay haddii qofi dareemaayo taasi inay qabkiisa wax u dhimayso haddii qofi dareemaayo xaq uu asigu leeyahay inuu taliyo oo laga qaadaayo waxaan isleeyahay say ku suurto gashaa waa adkaani qodobka labaad in gogosha shirkaas la ballaariyaan qabaa saaxiibaday raalli iga ahaadaan labada lakab ee dowladda federaalka ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedada saaxiibayaalo waa isku tagteen heshiisaad gaarteen waa idinla aqbalnay dhaqangelintiisii waaye waxa taagan caqli kale inuu ladinku soo biiriyaa u baahan tihiin kuma filliday aniga ra'yigayga waay in laydinku soo biiro bulsho rayid ha ahaato meesha caalamka ee la fogeynaaya ha ahaato waxaa kaloo muxuu ah jiro mujtamaca soomaaliga hadda dadka soomaalida iyo dadka waxaan inay idinla inay meel mariyaan wax ka riixaan laga rabo dhan fursad ha la siiyo nimankeenaan siyaasiyiinta ahoo isriixriixaya xataa haddii maxaanku nalaga goos qabsanayo soomaaliya naga badan naga aqoon badan naga cilmi badan naga waaye aragsan u yeerta ee muxuu ahaa kaashada marka gogoshaas in la ballaariyo oo maxaan ku yidhahdaa iyadana muxuu ahaa taladala si tala kama dambaysa loo gaado mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda puntland iyo hoggaankeeda iyo macadka heritage oo runtii muddo gaaban asoo jira aniga intay ii yimaadeen ay yidhaahdeen macadkaanaan aasaasnay hadafkaanuu leeyahay ujeedadiisu waa sidaan howlahan inuu qabtaa la rabaa oo leeyahay hadda ou cabdirashiid walaalkeen cabdirashiid uu noo sharxay maxaa u baahanta waxaana u baahannahay aadaan maanta ugu faraxsanahay maalintaas waxay u baahnaayeen inaan u yeelay oo aanan caqabad ku noqonno inta ay soo qabteen oo dhanna oo mustugo soomaaliyeed iyo mustugo soomaaliya ka baxsan ee gobolka gobolka aan ka midnahay ku yaalno shaqo fiican ay ahayd hore u socdaano institutionska kale ee jira ee non governmentalka ee dalka ka jira ee jaamacaddan puntland oo maxaan ku yidhahdaa aad anigu aan u aqaana ay ka mid tahay iyo kuwa kaloo faraha badanana waa u baahannahay inay shaqada xal raadinta soomaaliya mas'alada maanta na taagan qof kastoo soomaaliya inuu maskaxdiisa geliyo shuuro u baahan waxay tahay walaalayaal soomaaliya sidee isku xukumay inaan isxukunaan rabno see isu xukunaan waayo waxa oo naga taagan haddaanan si aan isu xukumayno oon raalli ka wadanahay anaan helinna isma xukumi karayno soddon sano ayaa xaajadu sida naga tahay meeqa soddon sano kalaa noo harsanoon qabnaa oo sidan xaajada naga ahaanay oo dadkeennu aqbalayaan naga aqbalayaan siyaasiyiinta haddaanna oo caalamka uu naga aqbalayaa inaan xaaladdan kusii sugnaano waxaan leeyahay fursad badan ma haysano aan dadaalno aanan wax walba soomaaliya ka hormarino wax walba soomaaliya aan ka hormarino aad iyo aadaa u mahadsantihiin wasalaamu calaykum.